dagaalka udhexeeya ciidamada ruushka iyo sidoo kale yukrein ayaa weli socdaa kumanaan qof ayaa ka qaxaya gudaha waddanka yukrein oo ay colaaddu ka socoto sa iyadoo saameynta dagaalkanina uu sii kordhayo falanqaynta warka ee saab t v oo qodobkan aynu ku soo qaadan doono waxa marti ku ah aqoon-yahan maxamed haaruun biixi oo ku sugan magaalada nairobi ee caasimada waddanka kenya isla markaana si dhow isha ugu hayay arrimaha dagaalka ukrain iyo sidoo kale ruushka maxamed soo dhawow bal marka hore waxaad nooga warbixisaa cadaadisyada kusii kordhaya wadanka ruushka iyo sidoo kale bal jawaabta ay ka bixin karto xukuumada moscow iyo saameynta ka dhalan karta dabcanbmla maaim aar heybe aadaoaad baan kaamay aigiytv-g

ووووهل وا, وا, تفصعل مثلاً واحد كلوسمين ده ان دا عليه وووقد ما دي ااا عنو غلطين تصارع وحيل هي يسود فين شرين ااا كنسومر جودز كله راحوا والسوق روش كا كتشوشي واحد كلا ويدا اللي بتيه اسمين ان وووانفيسمن كي يوم على قشة جاي كلها هاي ان كمبيوترها قلبات كو ان اي كلب بحان oo ay marata dabada hal mar wadana ka wada saaraan ayuu iyaa qudheeda ani alesmen daban dhaawacna way ugeysansaa wadamada reer galbeedkadhaqaalahoodawadamaa qaarood an suaa kale mees awwea unabatenaa iyo talaabooyin isag qaaday wadamada faraha badan isgu tgay midogii eurub oo dan todobaya labaatankii wadan oo uk lagu diraysideed iyo labaatan

dhinaca kalena dagaal baa ku socda oo xabad bu ridaa w dhiigbaaaskartiisiba dhimansa maraa labada culeysbaa isaga suhaya markaa waa run talaabooyi u aaday lakin talaabooyin dhaawaca isaga loogeysan mid lageysan kara adho saba badaayaa keenay osababa intbadan waa badantaa ishaynt iyo cadaawadii kadheasa galbeedka iyo ruushka

marka isagoo taa ka jawaabaya aya aau ayuu marta qaskan bilaabay ruushku oo isyii ma ukraine cashar udhig laakiin way ka xumaatay runtii oo isagoo aan awood badan oo dhaqaale lahayn wadamadan ay ishayaana aan u wada babaa dhigi karaynin ayuu au ayuu dagaal toos ah oo laga fursan karayay ku dhawaaqay ciidamadiisa uu kusoo dhoobay xuduudaha

wadanka ruushka mala is oran karaa dagaalkan hadda ee cusubi wuxuu sababi karaa isbedelo waaweyn oo kale oo ka dhaca dunida soddon sano kadib way ka e, dhalan karaan isbedelo dagaalkan inta badanna isbedelada waaweynee dunida ka dhacay oo dhani waxay ahaayeen naiijo kasoo baxday dagaalo dhacay maadagaalki labaad oo kale rbiank ay sdilaeen waxaa ka dhalatay aqiiqada weyne ain ah, wadamadii la gumaysan jiray ee xaroobaan ayaa ka dhalatay dagaal kasta oo la galan natiijooyin siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale ayaa ka dhasha wadamo cusubbaa abuurma qaar jiray baa lawaayaa waxaasoo dhan ayaa ka dhasha lakiin natii kadhalan dagaahada socda waay ku xianyihiin inta aato iyo sida ku dhamaad maalatusaale ahaan hadii ruushk dib u xisaabtamo oo u arko krainoo reer galbeed ay soo hubaynayaan uraine waa afartan milyan saddexi afartan milyan alama fudaydsan karo reer galbeedkiina inay dhaqaale iyo hub siinayaan ayay ku dhawaaqeen oo ay iyagu ka bixinayaan karashka dagaalka qaxuuntigoodana ay aqbalayaan inta ay doontaba ha qaadateea ay la dabataagnanan y udhaamarka hadii de marka uu taa arko uu dib u fikiro

haddii aynu eegno dhanka xidhiirka ka dhexeeya wadamada yurub iyo sidoo kale ruushka waxaynu ognahay in badi wadamada reer yurub ay ka badheedheen dagaalkan iyagoo taageero weyn u muujiyey wadanka ukrein bal siduu noqon karaa xidhiirka mustaqbalka ee dhex maraya ruushka iyo sidoo kale wadamada reer yurub xidiirka mustaqbalku wuxuu noqonayaa horta kolley dagaalku waa dhammaanay intu doonaba ka qaatee waana heshiinayaa waana dad isohoo dee dabcan aan meel kale tegeyn oo qolna meesha ka tegi mayso

hantida la kala xanibtay ee labada dhinac kale jirta sida loo guranaya lakala guranaya waqti qaadan doonta uuse noqon doonaa xiriidku mid caadiya uu ku noqon doonaa gooray qaadataba waa tahay maxamed bal ugu dambeyn maxaa lais oran karaa dagaalkani wuu ku dhamaan karaa maxaa natiijaa ee kasoo bixi karta waxay u badan tahay inuu ku dhamaado heshiis nabadeed sababtoo ruushku sida uu moodayay ma noqonayo oo

In, in de ruushnawaa qood weyn oo maaratay inta ukraine laga caidhiyo dhamaanteed wadankiisa loogu geli maayo oo la weerari maayo isaguna eh, ukraine ma qabsan karo marka in layidhahdo maxanoo dana marka ay bodihu isku jabaan ayay eh, ayay u badan tahay dabadeetana uh, ukrainea layidhaahdo marata netadan aad gelayso joji oo wadan dhexdhexaada noqo eh, sida switzerland oo kale قاب نوع عاصه شيس يرا وين وين أما الله يدنا عبا أدلي سنة يوحلين أي وقت هاي أي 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 الله لكن استفسوا اللي جاري كري يدو كم بالجلين ااا ده بوتين إن ما تهال معلن وضن كم كوب سن كراد إن الدولة دي سكتها غير سن دي عاصه ما لكن سام ما هذه يا ضي يا ضم هاد هاي أقول محمد هارون بيحي أو كسر جن مجالدة نيروبي عاصمتها ووضع ككينيا إسلام مركانا